فوق حالة دابور مستقبل ورباهن وحدستا. galab wanaagsan ramadaan ul kariim ku soo dhawaada qodobada warkayaga ugu waaweyn maanta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in 9 qof ay u geeriyoodeen covid-19 muqdisho saacadihii la soo dhaafay safiirka Soomaaliya ee Mareykanka oo sheegay in ay la yimaadeen qorshe cusub oo ay ku caawinayaan Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya oo shaqo joojin ku sameeyay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo hore shaqo joojin ugu sameeyay gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir dawladda Soomaaliya oo bilaawday inay ku soo celiso muqdisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran wadamada caalamka ee jeedka loo sameeyay qiimo dhimistaani waxa weeyaan ee marta in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato ee culaysyada jira ee wadanka ka jira ee soo dhaweynta iyo maarta fadliga bisha Ramadaan ee lagu guda jiro waa maamulka shirkadda bixisa adeega korontada ee Beko oo qiimo dhimis u sameeyneysa korontada madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo xilka qaadis ku sameeyay taliya ku xigeenka booliska Soomaaliland oo gubtay dhowr kiish oo qaada kadib markii ay sheegtay in si sharci darro ah lagu soo geliyay magaalada Hargeysa xogo ilaa lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo ka digay fatahaad ku soo wajahan magaalada Beledweyne Kenyana waxa ay sheegtay in covid-19 laga helay dad booqday gudaha Soomaaliya wararka dibaddana waxaad maqli doontaan Israa'iil oo sugeysa ogolaanshaha Mareykanka si ay u qaadato daanta galbeed Master Xogsiide maxaa cusub adeega dambaal ee Hormuud Telecom oo muxuu ahaa waa fariintida ku fududeynaya inaad fariintaadi oo cod ah aad dirto gartay macaamil kasta oo Hormuud sita uu dirsan karaa fariinta waana loo soo diri karaa oo sidaan u dirsan karaa garaac 133 kadibna raaci nambarka aad u direysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 6 hadii aad degaysanaysana garaac 134 dambaal waa fududeeyaha fariin codeedka waa galabnimo xada taariikhduna ay ku beegan tahay 27ka bisha 4aad sanadka 2020 markana u soo dhawaada warkii oo faafasan Samsam Maxamed Cali anigu shukr sabriya ayaa warka idin la socodsiinaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in 9 qof ay u geeriyoodeen covid-19 muqdisho saacadihii la soo dhaafay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xalay 9 qof xanuunka coronavirus ugu geeriyoodeen isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaan taasi tiraanyale u direynaa dhammaan qoysaskii iyo eheladii ay ka geeriyoodeen 9 bukaar kuwaas oo xalay ku geeriyooday isbitaalka Martini ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu digtay isbitaalada gaarka loo leeyahay in xarumahooda ay ku sii hayaan dad kale astaamaha coronavirus. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay jiraan dad la ildaran COVID-19 oo lagu hayo isbitaalka Martini oo ay maamusho dowladda Soomaaliya. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in isbitaalada looga baahan yahay in xilli hore ay soo gudbiyaan
dadka leh astaamaha si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Sagaalka qof ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho uu geeriyooday COVID-19 ayaa noqonaya tiradii ugu badneyd ee hal mar Soomaaliya ugu geeriyooday coronavirus. Tirada dhimashada ee COVID-19 ee Soomaaliya ayaana noqonaysa 32 qof, sida ku cad warbixinta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Mareykanka ayaa sheegay in ay la yimaadeen qorshe cusub oo ay ku caawinayaan Soomaaliya. Qorshahani ayaa yimid kadib markii kulanka ay si wadajir ah u qaateen safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya, madaxa hay'adda u qaabilsan Mareykanka dhanka gargaarka iyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Waxaa diiradda lagu saaray sidii Soomaaliya looga caawin lahaa ka hortaga faafidda coronavirus. Nasriin Maxamed Ibrahim ayaa faahfaahinaya. Magaalada Muqdisho waxaa kulan ku yeeshay wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Dr. Isa Fawziya Abi Karnuur iyo danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto iyo madaxa hay'adda Mareykanka u qaabilsan dhanka horumarka ee loo soo yareeyay magaceeda USAID. Kulanka oo ahaa mid wacitaan ah sabab la xiriirta xaalad ka dhalatay COVID-19. Video conferenceiga waxay kaga wada hadleen dadaalada Soomaaliya ee ka hortaga cudurkan oo faafaya maalmihii la soo dhaafay. Xubnaha Mareykanka ee safaaradda iyo hay'adda Mareykanka u qaabilsan dhanka gargaarka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay gacan ka siinayaan ka hortaga faafidda cudurka coronavirus oo maraya kiisaska la diiwaangeliyey 436 kiis, halka dhimashaduna ay gaartay 32 qof, maadaama saacadihii ugu dambeeyay la soo wariyay kiisas cusub oo dhimasho ah. Wasiirka ayaa dowladda Mareykanka uga maad celisay dadaalada ay ka wadaan Soomaaliya ee ku aadan COVID-19, sidoo kale kala hadashay sidii gacan buuxda ay uga geysan lahaayeen gurmadka wax looga qabanayo cudurka COVID-19, ayaa lagu yiri qoraal la soo dhigay bogga wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonto xakamaynta iyo xal u helidda cudurka coronavirus oo dadaalo kala duwani caalamka ugu jiro sidii loo ciribtiri lahaa cudurkan oo guud ahaan dunida ku noqday mushkilad caalami ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo hore shaqo ugu joojiyay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Dekreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa shaqada loogu joojiyay guddoomiyaha maxkamadda sare, kaas oo shaqo joojin hore ugu sameeyay guddoomiyihii maxkamadda gobolka Banaadir garyaqaan Muuse khilaaf soo kala dhexgalay awgeed. Yaxye Maxmuud Maxamed ayaa faahfaahinaya. Sida ay mustaqbal wax xaqiijiyeen ilo radio, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, kadib markii 21-dii bishan uu shaqo joojin ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macali Maxamed. Shaqo joojinta Muuse ayaa ka daba socotay kadib muran muddo soo taxnaa u dhexeeya labada guddoomiye, kaasoo salka ku hayay arrimo la xidhiidha maamulka maxkamadda iyo socodsiinta dacwooyin ku saabsan hantida maguurtada ah. Muranka labada guddoomiye waxa uu gaaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu shaqo joojin isna ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Inkastoo aan weli la dhisin guddiga adeega garsoorka dalka, waxaa dhowr jeer soo noqnoqday isqabqabsiga hay'adaha kala duwan ee dowladda oo ugu yaraan faragelin lahayd maxkamadda. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa kolkii shaqo joojintu ku sameeyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu hawsha Muuse Macalin inuu sii wado Cabdisalaan Macalin Cabdiguure, guddoomiyihii maxkamadda degmada Holodaaga. Yaxye Maxamuud Maxamed, warbaahinta Mustaqbal Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa bilowday inay ku soo celiso Muqdisho muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran wadamada caalamka. Dalal badan oo dunida ku yaala waxaa ku xayiran muwaadiniin badan oo Soomaaliya, kuwaasi oo dana kala duwan u aaday. Waxaa dalalkaasi ugu horeeyo Turkiga oo muddooyinkii dambe ay Soomaali badan aadayeen, iyo wadamo kale oo dhaca qaaradaha dunida. Dalabkii ka yimid muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa dalka Turkiga oo qayb ka ahaa
qayb la xiriirtay jaaliyada Soomaalida ee Turkiga ayaa sababtay in 28 qof oo ay mas'uuliyiin ku jiraan dib loogu soo celiyo Muqdisho agoorsi horeysay kuwaasi oo xaaladooda caafimaad la soo hubiyay maadaama dunida uu saameeyay COVID-19 sida ay sheegtay wasiirka caafimaadka dhanka kale wasiirka wasaaradda caafimaadka Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in dawladdu ay ku hawlan tahay inay dalka ku soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran Sacuudiga iyo dalal kale sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in la soconayso xaaladda muwaadiniin ku xayirnaa dalka Turkiga oo dalka dib loogu soo celiyay qayb kamid ah maamulka shirkadda bixisa adeega korontada ee Beko ayaa qiimo dhimis ku sameeyay korontada mas'uuliyiinta shirkadda korontada ee Beko ayaa ku qabtay magaalada Muqdisho kulan ay ku shaacinayeen inay qiimo dhimis ku sameeyeen korontada waxayna ka dhigeen qiimaha ay ka kacdo saacadda ebar dhibic 36 halka markii hore ay ahayd ebar 48 sabab la xiriirta coronavirus oo waxyaabaha uu saameeyay ay qayb ka tahay dhaqaalaha Abshir Abdullah Yamin ayaa faahfaahinaya shirkadda korontada Beko ayaa maanta ku dhawaaqday inay qiimo dhimis u sameysay macaamiisheeda shirkadda shirkadda ayaa qiimo dhimista ay sameysay gaaraya 0.36 iyadoo horeyna ay u ahayd 0.48 bilowga shirkadda ayaa qiimaha ahaa 1.2 qiimo dhimista shirkadda ayay ku saweeyeen maamulka in culays dhaqaale uu ka jiro dalka taasina ay sababtay cudurka COVID-19 sidoo kale maamulka ayaa sheegay in bisha barakeysan ee Ramadaan darteed loo dhimay qiimaha qiimo dhimista shirkadda ay sameysay waxa warbaahinta la wadaagay Cali Maxamed Araale madaxa howlgelinta shirkadda Beko ujeedka qiimo dhimistan loo sameynayaa wax walba hadda kulli ujeeddo leeyihiin ujeedka loo sameynayo qiimo dhimistan waxa weeyaan marta in shirkadda Beko ay ka qayb qaadato culaysyada jira ee wadanka ka jira soo dhaweynta iyo marta fadliga bisha Ramadaan ee lagu guda jiro oo ummadii ay Soomaayeen in marta laga la qayb qaato cudurkan baan oo sameeyay ummadii marta sameeyay oo COVID-19 ka oo ummadii meel walba ka sameeyay culaysyo badan ku keenay xagga dhaqaalahoodii dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed ka soo geli jiray inta badan waa naqaana ummadda Soomaaliyeed waxa ugu badan oo wax ka soo galaan lacagaha la soo xawiro oo dibadaha uga yimaada meel walbana cudurkan ayaa saameeyay oo maaraataa ku sameeyay maaraataa ugu sameeyay inaan meel wax la diri karo ay wax walba fariisin ayay noqdeen sida la ajligeed arrimahaas oo dhan markay eegtay shirkadda Beko waxa u soo baxday inay wax ka qabato dhinaca sicirka korontada hadaba annaka oo maartaa hadana tix gelinayna culaysyadan aan soo sheegnay oo badan oo cudurkan ummadii maartaa ay dhaqaalihii aafeeyay ummadii maartaa wax badan dhibaato badan dalkeenna iyo dibadda iyo caalamkaba ku haya annaka fiirineyna ayaa shirkadda Beko waxay garatay inay mar kale sii dhinto qiimaha shicirka korontada waxayna ka laga bilaabo kowda bisha May ay qiimaha shicirka korontadu ee halkii kilowaad uu noqon doona 0.36 senti ayaa halkii kilowaad noqon doona laga bilaabo kowda bisha May shirkadda korontada Beko ayaa ah shirkadda ugu xoogan ee koronto ee ka howlgasha dalka Abshir Cabdullaahi Amiin warbaahinta mustaqbal Muqdisho Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa xilka qaadis ku sameeyay taliyo ku xigeenka booliska Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay sababta uu xilka uga qaaday ama xilka qaadis ugu sameeyay taliyo ku xigeenka ciidanka booliska Puntland ay tahay isbeddel lagu sameeyo habka uu shaqeeyo ciidanka maadaama deegaanka hoostaga Puntland ay ka dhaceen falal amni xumo oo sababay dhimasho iyo dhaawac Mawlid Macalin Aadan ayaa dhameystiray. Dikreeto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa wuxuu xilka qaadis kugu sameeyay taliye ku xigeenkii booliska maamulkaasi sareeya guud oo Bille Faarax Cali. Madaxweyne Dani ayaa sheegay in go'aankan uu ka dhashay dib u habeyn lagu sameeyo taliska guud ee ciidanka booliska maamulkaasi. Sidaasi awgeed waxa uu magacaabay gaashaan la sare Axmed Maxamuud Cali.
جيني تاغ ونقون يا تاليكو حيغان كسد هادي عيدان كابوليس كسومالي لان قدوب كسي دي تنادي دستور كادورت قبلايد كبوت لان ايو شاقي مركي ويقاي ان اوصو ساري حير مدحويني oo lagu magacaabay saraakiishan sidoo kale xilalka looga qaaday taliyaha ku xigeenkii hore ee ciidanka booliska Soomaaliya waa booliska Puntland wuxuu xilka qaadista labaad uu ku sameeyay madaxweyne Deni wax ka yar 24 saac wuxuuna sharci xilka ka qaaday agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda caafimaadka Puntland Maxamuud Axmed Saalax Aato wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay markii madaxweynuhu arkay qodobka sideetanaad ee dastuurka maamulka Puntland markii uu garwaaqsaday in dib u habeyn lagu sameeyo taliska guud ee ciidanka Puntland waxa uu xeeriyay koow xilka qaadis lagu sameeyo sareeyo guud ee Bila Farax Ali taliya ku xigeenka koobaad ee ciidanka booliska dawladda Puntland ayaa lagu yiri war saxaafadeedka sidoo kale waxa madaxweynuhu xilka qaadis ku sameeyay gaashaan la sare Axmed Maxamuud Ali Jeeni Tag taliya ku xigeenka saddexaad ee ciidanka booliska dawlad goboleedka Puntland warka galab ee mustaqbal ayaa dageysanaysan oo idin kaga yimaaniya 89.7 magaxaartis Soomaaliland ayaa gubtay dhowr kiish oo qaad ah kadib markii ay sheegtay in si sharci darro ah lagu soo geliyay magaalada Hargeysa gudiga ka hortaga COVID-19 u qaabilsan Soomaaliland iyo ciidamada booliska gobolka Murode Jeex ayaa fagaaro ku yaala magaalada Hargeysa waxa ay ku gubeen jaad fara badan shalay galankii hore ayaa jaadkan oo ka kooban 200 oo kiilo oo jaadka dhaadheer ah iyo 100 marduuf waxay ka soo qabteen magaalada Bakki Gubadle taas oo laga keenay dhinaca Ethiopia goobta jaadka lagu gubeeyay waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidamada booliska gobolka Murode Jeex iyo xubno ka mid ah gudiga ka hortaga COVID-19 iyo dadweyne daawanayay saraakiisha ciidamada booliska waxay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in jaad laga soo geliyo deegaanada Soomaaliland iyagoo digniin u diray ganacsatada sida qarsoodida ah jaadka ku keenaya tallaabada maanta Soomaaliland ay ku gubtay jaadkan ayaa waxa ay daba socotaa go'aan ka soo baxay gudiga ka hortaga cudurka coronavirus kaas oo lagu mamnuucay in muddo 25 maalmood ah jaad la soo gelin karin deegaanada Soomaaliland Kenya ayaa sheegtay in COVID-19 laga helay dad booqday dalka Soomaaliya. Dawladda Kenya ayaa ka mid ah dawladaha Afrika ee uu saameeyay COVID-19. Waxa ay wadaan dadaal ay ku xakameynayso faafida coronavirus inkastoo ay darisiin wadamo ay Soomaaliya ka mid tahay uu ka jiro cudurkan. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa dhameystiray. Dawladda Kenya waxay sheegtay inay diiwaangelisay 12 kiisas cusub coronavirus, iyadoo tirada guud ee bukaanada laga diiwaangeliyay dalkaas ay gaarayaan 315 qofood. Xogeyaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka Kenya, Rashid Aman, waxa uu sheegay in 8 kiisas cusub laga helay caasimadda Nairobi, halka 4 kalena laga helay magaalada xabeedka Mombasa ee dalka Kenya. Waxa uu sheegay in arintan kiisaska cusub ay heleen kadib markii in ka badan 500 oo baaritaan la sameeyay tan iyo markii sabtigii la soo dhaafay wasaaradda caafimaadka hawshan ay gudagashay xogayaha waxa kale oo tilmaamay in 3 qof oo ka mid ah 12 qof oo laga helay fayraska corona in dhawaan ay ka soo laabteen socdaal ay ku tageen gudaha Soomaaliya waxa uu intaa ku daray in 3 bukaan ay da'doodu u dhaxayso 14 jir ilaa 16 jir balse ma uusan sheegin halka bukaanadaas ay ka booqdeen gudaha Soomaaliya haddii ay tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ama gobolada kale dalka xogeyaha maamulka ee wasaaradda caafimaadka Kenya Rashid Aman waxa uu sheegay in kiisaska cusub ee coronavirus laga helay magaalada Nairobi ay gaarayaan 8 kiis iyadoo xaafada Kibera laga helay 2 qof halka min hal qof laga helay xaafadaha Islii Kasarani Umoja, Dandora iyo South B Kenya waxa uu intaas raaciyay in la xaqiijiyay in ka badan 315 qof oo laga helay cudurka corona iyadoo 14 ka mid ah geeriyoodeen halka 104 qof ay ka bogsadeen sida ku cad warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Kenya
gudahan caalamka waxaa xanuun ka qaaday in ka badan 2.97 milyan oo qofood, 206,000 oo qofoodna waa ay u dhinteen. Waxaa sidoo kale jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Mareykanka diiwaangelisay 868,000 oo qofood oo ka soo kabsaday xanuunka coronavirus. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ka digay fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa horay u saameeyay fatahaad uu sameeyay wabiga Shabeelle qaybta uu ka maro Beledweyne. Biyo baxa ayaa sababay dhimasho iyo burbur hantideed, balse waxa uu markan maamulka gobolka uu ka digayaa in fatahaad uu geysto wabiga Shabeelle. Bashiir Cabdullaahi Cismaan ayaa warkan soo diray. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeet Cismaan ayaa sheegay in magaalada Beledweyne ay ku soo wajahay yihiin biyo aad u badan, waxaana uu baaq u diray qaybaha kala duwan bulshada, dowladda Soomaaliya iyo hay'adaha caalamka inay ka qayb qaataan sidii lagu hortagi lahaa. Waxaa la sheegayaa oo na soo gaaraya xogo ilaa lagu kalsoon yahay aan ka helnay in fatahaad tii sanadkii dhowaa ama la'eg ama ka sii fog ay nagu soo socoto. Waxay soo maraysaa hadda sida naloo sheegay oo ila xodagaali noo xaqiijiyeen ama qalabkan warisgaarsiinta ay noogu xaqiijiyeen meesha la yidhaahdo Qallaafe, ayaga oo biyaha la leeyahay waxay soo gaarayaan Lalmis meesha la yidhaahdo oo buuraha salkooda ilaa waad garanaysaan webiga oo magaalada ku taallo iyo buuruhu baaxadda inta ay isu jiraan waad garan karaysaan. Weligay ismaelaysan gaarin bay gaadhaa la leeyahay biyo baxdaas. Waxaan leenahay waxaa dhici karta in khasaare ba'an oo naf iyo maalaba ay keento arrintaasi, iyadoo dadku ay ku jiraan biyo baxdaas hadday qabato oo ay jirto Beledweynena aan qiyaasayna iyo eeryadiis laga yaabo in roobab xoog la ka bilowdaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne dadka ku nool ay haysteen dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin dhibaato dhaqaale uu keenay coronavirus, isla markaana shacabka ay wajahayaan xaalad adag. Dadka awal la daala dhacayay xanuunkan fayraska la leeyahay corona fatahaadana ku yimaadaan meeshaas, waxaa ka soo baxaya xaalad binaadanimo, xaalad adag baa halkaa ka muuqanaysa. Waxaan leenahay oo aan codsanaynaa sida baaqayna horeba ku jirtay dowladda Soomaaliya dadkan inay xal u hesho ay u soo gurmato. Meesha waxaa ka iman karaya xaalad aad u khatara ayaa ka soo bixi karaysa, sababtu tahay iyadoo awel adeegii bulshada iyo gaadiidkii iyo isu socodkii iyo ganacsigiiba aad moodo inay aad u liiteen xanuunka adduunka ku baahay awgiis. Haddii haddana fatahaadi timaado oo ay dhacdo in la barakaco. Fatahaadaha ayaa sanad walba waxay ku dhuftaan magaalada Beledweyne, waxaana sanadkii hore fatahaad ku geeriyooday dad ka badan 20 qof, waxaana dadka qaar meydkooda lagu waayay wabiga Shabeelle. Wabiga Shabeelle ayaa xilligan wada biyo aad u badan. Shacabka magaalada Beledweyne ayaa dareemaya cabsi badan oo ku aadan fatahaada u geysto wabiga Shabeelle. Cali Jeet Cismaan ayaa shacabka magaalada Beledweyne ugu baaqay inay ka foojignaadaan fatahaadaha, waxaana dadka degan hareeraha wabiga Shabeelle u jeediyey inay ka fogaadaan, asigoona sheegay in maamulka uu sameyn doono dadaallo looga hortagayo fatahaadaha wabiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Beledweyne. Annagu ka gobol ahaan, annagoo kaashanayna Allah subxaana wa tacaala, Allahna waafajiye ganacsatada iyo odayaasha iyo waxgaradka, kaashanayna jeebabkooda waxa ku jira iyo waxaan anada heli karno intaba kaashanayna. Xoogaa lacag ayaa noo taalo, ganacsatada iyo ay ururiyeen ayaanu haysanaa, annana waxbaanu kaalmay ku dari doonaa. Waxaan rabnaa maalmaha fooda nagu soo haya inaan qabanno shaqada. Haddii fatahaadii sanadka dhowaan dhacdo kale ay dhacdo, xaalad binaadinimo ayaa meesha ka soo baxaysa. Waxaan dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa iyo state-kaba dadkan in gurmad iyo loo soo fidiyo marxaladda uu ku sugan yahay, laga kaalmeeyo in laga kaalmeeyo marxaladda uu ku sugan yahay. Bashiir Cabdullaahi Cismaan, warbaahinta mustaqbal Beledweyne. Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeena waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal. Dhegeysa wararkeena 7:00 subax waliba, 2:00 galab waliba, iyo 7:00 habeen waliba. Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo kaliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM ama aad booqato mustaqbalradio.net. Hadii kale ka daawo muuqaaladeena facebook.com/mustaqbalmedia.
Israa'iil ayaa sugeysa ogolaanshaha Mareykanka si ay u qaadato daanta galbeed. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa kalsooni ka muujiyay in Mareykanka uu laba bil gudahood ku siin doono fasaxa Israa'iil ugu dhaqaaqdo qorsha ay ugu darsanayso qayb ka mid ah daanta galbeed. Falastiiniyiinta ayaa carar ka muujiyay qorshaha Israa'iil ay ku sii kordhinayso dhulka ay ku qabsatay dagaalkii Bariga Dhexe ee 1967. Netanyahu oo ku dhawaaqay heshiiska lagu soo dhisay dawlad wanaag oo kala dhaxeysa ninka la loolamaya ee Benny Gantz ayaa todobaadkii hore u qabtay 2 July in la bilaabo wadaxaajoodka golaha wasiirada ee lagu ballaarinayo dhulka ay dalahaan u sheegato Israa'iil ayada oo lagu soo darayo qayb ka mid ah deegaanada Yahuuda ee daanta galbeed iyo aaga dooxada Jordan. Talaabadani ayaa u baahan inay ogolaato Washington sida ku cadashiiska Netanyahu iyo Gantz. Qodobad uu fiidiyo ahaan ugu jeediyay ururka Kristanka oo taageera Israa'iil kuna sugan Yurub ayaa Netanyahu waxa uu xadii sheegay in qorshaha nabadda Bariga Dhexe ee bishii Janaayo soo jeediyay madaxweyne Trump uu ballan qaadayo aqoonsashada deegaanada Yahuuda ee daanta galbeed inay yihiin dhul ay Israa'iil leedahay. Ana dhegeystayaal warka galab ee mustaqbal waa nagintaas. Warkeena galab waxaa soo saartay Nasriin Maxamed Ibraahim.